هلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هو أمام الصومالي ومد الصومالي يد ملك استود جوكتين وان إدن السلام محانو كشاك مانتي طولي محان ربعين عمدي كلا هادلو قوفك بني آن ميقو هي من بينك حدي آد فهمتو محا إلهي إي أبور محا إلهي إي أبور محا أدونك الله إي كاني محاي تاي بربس أمر ريسان كاكادن بايا إلهي إنو إي أبورو سنود إيسي أدون كور نوحال عقا استعدايس كتاقان غف ما أبوري كران واي إلهي إي أبوري محالا إي أبوري واد إستر ريسان كا إنان وحساميه إي ريسان إي بربس أيالا إي أبوري محاي تاي ريسان كالا إي أبور حدي آتا فهمتو نمبر ون وامهيم إنا درتا تا فهمتو مركا آدربتا نلوش هذا إنا تسبدل adgartoodku samayso arinta labaad marka aad fahanto maxaa la ii abuuray arinta aad la rabo inaad fahanto oo ku xigta qalin iyo buug intaad qaadato inaad qorto maxaa la ii abuuray maxaa raba inaan gaaro waa wax ummada Soomaaliyeed in badan aynan maskaxdayada fakarin taas waxa wana wareeriyo oo waqti badan naga dhumo war adduunkan ilaahay wuxuu ii abuuray reesan buu iskama kay abuurane reesan buu ii abuuray maxuu ii abuuray ma wuxuu ii abuuray inaan awlaad kale adduunka dhalo ba wuxuu ii abuuray inaan dad kale aan bini aadan kale gacmahay ugu gaaraan aan caawiyo iyo maskaxdaydu ma wuxuu ii abuuray aqro inaan janno u soo shaqeysto soo galo waxyaabo badan ayaa ilaahay ku abuuray fikr marka number 1 maxay tahay reesankii lagu abuuray which is number 1 ay ka tahay inaad soo cibaadeysato oo janno iyo cadaab mid soo shaqeysato that is number 1 hadii aad fahanto maxaa la ii abuuray hagaaga noloshaadu halkaas ka bilaabanaya hadii ay taas ka maqan tahay maxaa la ii abuuray inta ka dambeysa ku sheegi doonana ma garanays mana garan kartid number 1 waa inaad aaminsan tahay why la ii abuuray number 2 xageen rabaa inaan gaaro maxaa rabaa adnolation adduunka aan joogo waa lagu sheegay waqti yar baa lagu sii 20 sano intaad ka yartay caruur baata 20 iyo 4 tan waa intaad xoog galeedaa 20 ka sano maxaan qaban karaa waan fahmay wixii la yaabuuray waa inaan ma dhaqtar inaan noqdaan rabaa ma engineer inaan noqdaan rabaa ma business person qof shaqeeya wax ka ganacsaday inaan noqdaan rabaa ma waxaan rabaa macallin inaan noqdo dadka umada kale wax baro ma waxaan rabaa inaan qof sheekh caalim noqdo diinta fidiyo ma waxaan rabaa waalid ilmo dhalay oo ilmihiisa korsado oo reer tabca inaan noqdo ma waxaan rabaa in aan time kaygo dhan galiyo sidaan waalidkayga ugu amal ugu baari noqon lahaayeen ugu shaqeyn lahaayeen noloshooda wuxuu ka bedelaa intaas oo idili waxay imaneysaa inaad number 1 aad naftaada aad tira naftaada markaad ka bilowdo war maxaa la ilaahay muxuu ii abuuray why am I here What is my purpose of life? War maxaa la ii abuuray riisanka adduunka aan la ii keenay maxay tahay? Quraanku kugu sheegay Ilaahay. Waxaa lagu keenay adduunyada inaad soo shaqeysato oo u soo shaqeysato chance baa lagu siiyay janno iyo cadaab. Maxay ahaytay sida wax kasta oo qofku wuxuu soo shaqeysto loogu abaalmariyo in lagu abaalmariyo waxa aad soo shaqeysato. Whatever waxaad soo shaqeysatid. Number 1, number 2. waxa weeyaan xageen rabaa inaan gaaro jidkan adduunkana inaan nolol wanaagsan iyo cise iyo sharaf ku noolaado aaqarana jannada inuu i geeyo ayaan rabaa halkeed hiigsanaysaa waxa aad qabanaysaa meel wanaagsan iyo horumar aaqara iyo adduunka ku geynaya mase adduunkana tashush iyo baaba iyo iska daba wareegba kugu furayaan aaqarana halkii xumeyda laga sheekeynayo ku wada That is in advantage. What did I need to achieve this world? War maharaba inan adunka melka garo. Marka aad waxa aad rabto adunka inaad garto. Haddaad hooyo tahay.
محاض ربطا إنات سو سارت المنو ايه اياد ربطا إنات سو سارت ما إلما إسكا دالو إسكا سعاد ربطا إنات سو سارت ما سإلمو رسبكت أدقاكو رسبكت غراي ودادك رسبكت غراي وإسلام وحبرشو يحرفاد أي دادك كولا ترتمالي اياد ربطا إنات سو سارت ونلوش ودو كسي في عنات النلوش هذا وأيوغو أقلاق يأداب انتي تبرت هذا عاد برتو أقون انتي هذا أود الدين يمادة عاد برتو نلوش إلا قرغي كاب الله بطاي بسنس هداد باللوضو وحور ربعين تاد باللوضو كميت منتي فور إبا إنات كد داش ودهدونا عرور تادو كاد حلان هدا عاد معلن نغطو ودربت الدين تا إنات داد كبرتو أما مادة كبرتو وإنات وحبر الشضاء عادقو ناسفي عن عادقو ميل قارتو ودمانو والبو وحبر الشمرة ما تياد برتو كبعدين عرور تادي اي كاسو طبق هذا تسد عادقا نغتر هداد روتو ودغتر عادقو انتاد كميت من تسميسا نغتر روتو مهيم وحاقة عرضيدا أكلاتانا إنا بمعلن ونغتو إما نيسا محدا مقاتير تا عرضيدا نغتر كلا نغتر كلا تمر كلا نغونا يا عرضيقا ويهي نغتر كلا تابرا أولاد دادينا عاد فيل كاقلسو marka waxa weeyaan aan wax kasto oo rabta inaad gaarto waa inaad go'aan aad taanto maxaan rabaa adduunka inaan achieve karayo maxaan rabaa adduunyada inaan ka gaaro hadii aad taa fahanto nolosha farisimbal bay ku noqonaysaa waxa taa qof qorshe leh oo qorshihiisi ku socda maxay ahay toy and this nolosha waqtigan ama nolosha aad nooshahay waa waqtiga yar والباتن على عرورتاي يلا باتن الحوق ليه ضاي ودنا لش هذا ودنا نتجلس على قربه لباتن كهاد عرورتاي وحي اللي قصوا برا عاد بيكو أنفع أيام لباتن كه كلات حد يقرأ محبرة شهاي سنة عاد يقول هذا حس برت وصاد نروكو قار لهاد لباتن كه بحب أي ما ركت عنا قنيسة عاد يقول مركان أذان نفط هذا مسؤول كه عاد سيداد وحبر الشيء شقيه وحد ذلك ارتوينات لبتشر اسقدرت سيداد حد ذا وحبر الشيء وبانتي إيو وحلا وحرفت هرات هذا لين وبانتي والدك كصابرين أجين وأنا تكفكرت أدقو إن هذا وحنا صبرتو إن ملنا قعد وصعت قعان يلا تمشى قعد وصعت إن محي هاي توي حد ذا أرن كجرنين محل إيه أبوري why am I here maxaan adduunkan u joogaa maxaa la ii abuuray ilaahay maxaa adduunkan ii keenay amba xageen maxaan rabaa inaan gaaro what do I need to achieve war maxaan rabaa inaan gaaro xageen rabaa inaan gaaro hadaan talada haynin dhaqaaq dadka wareeso dadka la sheekayso diinta u noqo diinta wareeso dadka aqliga u saaxiibka u noqo sidii dadka ayagu horay meel gaaray la soo sheekayso oo information raadi iyo aqoonsi iyo war qofka sidan halkan gaaray xaguu ka bilaabay iyo sida uu gaaray dadka wanaagsan sida halkan u gaareen maxay fahmeen gaar laakiin waa nab muhiim inaad fahamto why am I here what's my purpose of life why ilaahay ii abuur why ilaahay adduunka ii geeray it's not easy ma ahan qof inta la abuuro in adduunka la keeno la barbaariyo ilaahay reesan buu ku keenay faham reesan ku keenay number 2 maxaan rabaa adduunkan inaan gaaro maxaan rabaa adduunyadan inaan ka gaaro haddaad fahanto waxa lagu keenay adduunka aadna fahamto waxaad rabta inaad ka gaarto labada wadaad ku socotaa waabad liibaantay waxa la wixii ku fududeynaya meesha aad ku socoto ayaadna waqtigaaga gelin meelahan kuma dhumineysid mana gelinaysid aan marka waxa weeyaan aan isbedelka markaad waxa xogaa maskaxdu confuse garowdo isbedelka ha joojino hadhin waa inaan ku wid garayo waa inaan joojiyo kaas wixii waa adkaade of course isbedel ma fududa why not aan qof waxa markaad cilmi u lahayn raadinaysid waxbaad baranaysaa wax barashana waligaa waa fudud ay qof yiri ma jiro marka hadii aad ha ku wid garayn haddaan fikraddi iyo aad dhistay iyo waxaad ku fakartay wax walba qoro wuxuu marka aad qorato waad ku noqon kartaa waad ku noqon kartaa haddaan laakiin qoran maskaxdaada way ka baxaya maxa weeyaan marka qalin iyo buug qaado way maskaxdaada si aad wixii aan maskaxda ku siisay aad u qorato ood marka qof qorshe ugu socdo wax walba u qoran yihiin aad u noqoto maxay ahay toy
دن وهي عاد قرطي وهي عاد نقطي كوات كيس كو دقاق تلاده وناكسن يو آنكا وناكسن يو فكرده وناكسن يو هالك عاد ربطة إناد قارتو يو محالقو أبوري انتاد قرطو كو دقاق كو نغنغو كو نغنغو كو نغنغو مركا عادنا يو اي دي أو وحي كو فضلين يو هالك عادو سعوتي يو واحد ربطة إناد قارتو كو درسو قرا هادنا كو سي درسو معاي ايتاي مركا وحو مركا عاد قرطو ريالة تبين قونسا مركا يهورتا دا يالان وعاد قرطي ويهورتا دا يالان وحين قونسا ريالة حداد انتاد مالكو قرطة دربك كل جيسا صبح والبا قلبكي والبا انتا وقتكاس وينان ان محيي تانتا سو قرآن آخريو صبح والبا نا وقتكا وينان توسي سيكس اقلوك وشاقتكو ودكو العلسو نفتو لباويك وحاد كو عدكيسو دكو العلسو ويجا صدحات ولا قبسانيسا نفتن كمبيوتر كرمسكحدو وواحد هذا بكبر كرام قريسو قد برتو إلى هنا كلا تلا صارتو مركا ريالة وحا مركا قرطوكو آنكاكو ريالة تيغا أيين نغونيسا محاي أي توي أين محاي أي توي مركا آد كميت متيغاس يو آد قارتو وحاقي آد قرطو أرنتا وحكو فتودانيسا إن آد قارتو هالكي آدو سبتي waxa aad ku aansatay maxay ahaytay noloshu waxay u baahan tahay wax walba inaad wixii aad rabto inaad fahanto marka aad fahanto inaad qorato sidii aad ku gaari lahayd information inaad raadiso sidii aad ku gaari lahayd dabeedna wadada aad jeexatay aad ku socoto arinto wax kastaba ha noqoto waxaad waqti iyo time inta ka fakarto soo barto waqti iyo time galiso ku socota way ku suurta galaya maxay ahaytay aan maxay ay tahay aan marka waxa weeyaan arinka asaga marka aad inta isku keento inta isku gaarto noloshaadi waxay arisan new direction biskaxdaadi sidii horood ka fakareysay iyo wixii horood sameyn jirtay iyo sidaad isaga socon jirtay sidii qof waalan way isbedelaysaa new direction ama wada jid cusub ayaa jeexaysa oo ku furmaya noloshaadi jid cusub ayaa inta markaad isleesho ku furaysa oo maskaxdaadi halkii ay ku jeeday iyo ahayd inaan meel u socoto iyo meel ay ka socoto ogeyn intaba ka soo jeediyay jid bay markaan ay ku socoto ayaa maskaxdaadi yaraat waayo maskaxdaadi hadda wixii adduunka loo keenay way ogtahay halkay rabta inay gaartana waa ogtahay markay intaas la ogaato maskaxda horay u sii soconaysa marka waxa weeyaan in marka waxa weeyaan in arinka asaga wuxuu ku gaarsiinayaa gool cusub in nolol cusub aan fikrad cusub waxaanad waqtigaaga ku dhimineysa raadinaysa sidaad halka ku gaari lahayd dadka horaan soo gaaray dadka halkaad u socoto hortaada soo maray dad u socda ayaad baranaysa sida ayada ah ayaadna haddaad baratid dhaqaatiirtu waxay la saaxiibaanay information ka raadiyaan dhaqaatiir kale macalimiintu ayagaa saaxiibo information iyo cilmi iyo diin kale faa'iideysta dadka businesska ayagaa isku xiran oo businesski iyo wixii oo kaleeti ku fakaraya marka nolosha cusub ee aad sadgaraysatay iyo goolka cusub ee aad sadgaraysatay inaad gaarto dadkii arrinka isku wadada aad u socoteen ama hortaada soo sameeyay ayay kugu xiraysaa sidaad aad ku garanaysaan business people ayagaa isla xiran oo isku kamid baad haddaad business tamacdo business people baad kamid noqonaysaa dadkaas aad raacaysaa haddaad dhaqaatiirta kamid noqoto nolo saaxiibadaad iyo noloshaadu dad badan hore way ka soo haraysaa dhaqaatiirtaas ay la xiranaysaa haddaad jaamacad inaad aado ardaydii jaamacaddaad la saaxiibaysaa haddaad rabto hooyo inaad noqoto hooyooyinkaad la saaxiibaysaa ma garat marka wax kasto oo aad qoon kale oo wixii nolosha cusbayd iyo jidka cusbaa ee aad jeexatay iyo dariiqa cusbaa ee aad rabtay inaad qaadato ayaad aadaysaa marka waxa weeyaan maxay ay tahay marka waxa weeyaan marka aad wadooyinka saaxato aad fahamto wixii lagu abuuray waxay kugu xiraysaa new reality cusub wado cusub dad cusub
community cusub oo hor la yeelanaysa iyo bulsho cusub iyo nool hor leh maxay ahay toy eh arintaasina waxay ku gaarsiinaysaa halkii wixii aad go'aansatay inaad noqoto iyo halka aad go'aansatay nolosha inaad gaarto marka waxa weeyaan arintaasi waxay kugu lead gareynaysaa marka aad intaad wax walba qorato ku dhaqaaqdo oo action ku darto waa aad fahamto maxaa la yaab uray xageensa rabaa inaan gaaro waxay u badan tahay 9.9% haddaadan adigu hadba jidka ka leexleexan aadba qofkii kula hadlabaada ku leexaneed toos jidka ugu socoto waxay ku gaarsiinaysaa halka aad u socotay believe me sidii go-aankii burcaan uga soo qaaday aan caawa halkan kanada ugu joogo ma garat laakiin haddaad hadba maxaa ka dhacay halkeer maxaa la hebla tiri hebel baa samaynaya hadba qof daba orodo oo jidkaaga ka leexato meel ma gaaraysid go-aan wanaagsan haddaad la timaadana ilaahay uu kula garab garaya marka walaalahayga soomaaliyeedow waxaan maantay toole arrinka si uu riyaalato idinku noqdo kala jarjarto kala qaybsada marka aad qoraysid inba qoro hadba new idea qoro maxaa la ii abuura kor ka dhigo xaggee rabaa inaan gaaro ku xijiso informationka inaad hesho halka aad u socotood go-aansatay dadkii kaaga horreeyey waxaan ku tusi doonaa maalinta dambe sidaan anigu burco talada fikirkan uga soo bilaabay halkan uga imid adigoo halkaad rabtay gaartay aniguna hadda meeshaan gaari lahaa weli ma dhammayn weli waa sii socdaa waqti badan cimri inta alla isiiyo waa sii socdaa maxay ahaytay meeshaan rabay weli ma gaarin adiguna go-aan samayso wuxuu ilaahay kuu abuuray faham go-aanna samayso oo halkeed rabtaa inaad gaarto jidka aad saxataana ku soco jidka aad samaysotana ku ciso wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.